waxaanu maalmaha soo socda insha Allah xoolayn doonaa oo aanu ka qayb qaadan doonaa maadaama ay bulshada ugu badan ka ganacsanaysay haweenahaayeen haweenkuna waliba ay ahaayeen dadka ganacsiyada ugu yaryar dalada nagaadan ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay nadiifinta suuqa waaheen oo maanta la nadiifinayay mas'uuliyiinta dalada nagaad iyo sidoo kale shaqaalaha weynaha daladaasi ayaa qayb weyn ka qaatay nadiifinta suuqa waaheen waxaa telefishanka CBO uga warantay doorka ay ka qaateen nadiifinta suuqa waaheen agaasimaha guud ee dalada nagaad Nafiisa Yuusuf dhinaca kalena agaasime Nafiisa waxay shacabiga Soomaaliland ugu baaqday in si wada jir ah ay uga qayb qaataan dhismaha iyo sidoo kale sidii loo caawin lahaa dadkii danyarta ahaa ee ku barakacay masiibadii dabka ee qabsatay suuqa waaheen Ilaahay waxaynu ka baraynaa masaaibka weyn ee dhibaatada weyn ee qaran ee soo gaadhay Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu Ilaahay nin kastoo ay dhibaatadaasi saameysay uu ka cawilo intii dhibaatadaasi si khaas ah ay u gaadhayna guud ahaan Soomaaliland ka cawilo intii khaas u gaadhayna Ilaahay waxaan uga baraynaa inuu Ilaahay ka cawilo bulshadeena reer Soomaaliland oo ah dad aad u wanaagsan heel iyo hooba runtii dhibaato kasta oo timaada iska kaashada runtii taageeradii iyo runtii sidii baaxadda lahayd ay uga qayb qaateen aad baanu ugaga mahadcelinaynaa anagu ka nagaad ahaan ilaa iyo markii ay dhibaatadani bilaabantay waanu dhex taagneen halkan waxaanu keenaynoonu afuru keenaynay ciidamada qalabka sida iyo haweenka ku ganacsanaya maxay hayday goobahoodii aanay weli waxba gaadhin ee iskaga dhex ganacsanaya waxa kale oo aanu wadnaa sidii aanu haweenka u soo tiradooda haweenkii dhibaatadu ka gaadhay aanu runtii tiradooda u soo sugi lahayn iyaduna taasina waa inoo garab socotaa waxaanu dhalinyarada nagaad iyo dhalinyarada kale ee jaamacadaha u diyaarinay inay nagala qayb galaan maalintan oon u sii diyaar garownay maantana Ilaahay waa ka ina gaarsiiyey waa taa inta maxay ahayday dee looga baahan yahay sheewasha iyo gaadiidka waaweyn waxa ay qabanayaan mooye waxa ay gacantayadu qabanayso waxba iskulamaan aan hadhin dhalinyaradii wiil iyo gabadhba way wadaan waxa kaloo iyaguna qayb ka ah oo aanu isku aag joognaa dhalinyaradii soonyo runtii dee waa dalka iyagii iyo dadka iyagii ciddii halkan ku dhibaatowday moral ahaan baan u garab taaganahay xoog ahaan baan u garab taaganahay heel iyo hooba waxaanu ka hagranayna male waxaanu maalmaha soo socda insha Allah xoolayn doonaa oo aanu ka qayb qaadan doonaa maadaama ay bulshada ugu badan ka ganacsanaysay haweenahaayeen haweenkuna weliba ay ahaayeen dadka ganacsiyada ugu yaryar runtii gacanta ku hayay oo ay haba yaraatee wixii ay gacanta ku hayeenba baabi'een oo ay maanta dee qaarkood aanay dabkiiba shidanahayn waxa weeyaan cidda annaga ama taargetka noo ah ama ahda nugusha runtii aanu marka horeba wada shaqaynta leenahay aanu la shaqayno waxaan leenahay Ilaahay si guud iyo si gaarba dhammaan haynooga cawilo dhibaatada timi Soomaalilandna dee dalkan oo baaba'ay ayay dhisteen oo maanta dhulka wada yaala ugama calaacalayno ama isma lihiin maxay ahayde waqti bay inagu qaadanaysaa sida ugu dhaqsaha badan baynu suuq keliya maanta wax inaga noqday aynu ku dhisanaynaa dal dhan oo inaga burburay baynu dhisanay dhalinyarada social media oo runtii aan odhan karo waa dadkii ilaa iyo maalintii ay hawshani bilaabantay si xooga ama si hagar la'aan u dhex galay oo arrintan uga shaqeynayay aad baan runtii iyagana ugaga mahadcelinaynaa mar walba markaanu soo galno meel kasta oo aad koono kasta oo sariibada baabaaday ka soo baxdo baahda social media way ku jiraan runtii waxay kaalin xoog leh ayay ka qaateen arrintaas iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro Ibraahim Chokar CBA TV Hargeysa.